munaasabad lagu weyneenaya dhalashada Nabi Maxamed naxariisna wadgalka aatee ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan Mawlaca Sheekh Aadan Dheere waxaana munaasabadan ka soo qayb galay in ka badan 100 qof kuwaasoo halkan ku weyneenayay dhalashada Nabi Maxamed naxariisna wadgalka korkiisa aatee ayaa sidoo kale dareenkooda ku aadan hadalkii madaxweynaha Faransiiska ugu gafay Nabi Maxamed ay uga hadleen munaasabadan rabbiga qadnaaka waliyan wakiil فاجعل لنا مخرجا سبيلا صلى الله على أفضل من لحضرات مولى الصلاة والسلام على خير مولى عدد ما في ذرواتي كلها waxaan maanta isugu nimaanay oo halkaan u joognaa ihtifaalka mawlidka xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam oo aanu dabaaldegayno dhalashadiisa waana waajib sharci ah oo qof walba oo muslim ah ku waajib ah inuu maxal rada ihtifaalka nabiga uu ka qayb galo xabiibkana uu jeclaado teeda kale to caruurta waxa laga rabaa waalidiinta in ay ku maxal dhaha baraarujiyaan oo ilmahooda ay baraan maxal raahdaa barashada xabiibka sallallahu alayhi wasallam iyo jacaylka nabiga sallallahu alayhi wasallam inay awlaadooda ku tarbiyayaan sida maxal rada rasuulkeena uu noo sheegay وانا ديني وانا محل ده شرع مقدس waxaa nabiga wanaagiisa iyo macaankiisa fahmi kara qof islaana oo ilaahay qalbigiisa naxariis iyo jacayl ku shubay iyo macaanka nabigu leeyahay qofan islaam ba ahayn ma fahmi kara nabiga macaankiisa gaalada nabiga Ciisa waaba gaal oo ilaahay uu fahamsiin islaamka macnaha uu leeyahay iyo nabi maxamed macaanka uu leeyahay waxaan idin leeyahay dadka maanta meeshan jooga waxa ilaahay idin siiyay shukri bay u baahan yihiin waayo qof walba sida aad fahamteen fahmaa waa yaryahay oo islaam ah xataa qaarkood oo aaminsan hadii nabiga la jeclaado ama la amaano inay ceeb tahay ama wax laga faana tahay gaal waa gaal oo xigmadna ma leh wanaagna ma leh fahamna ma leh laakiin islaamka laftirkiisa waxaan leenahay ilaahu wanaaga fahamsi ilaahu nabiga jacaylkiisana fahamsi intiina meesha joogtana waxaan leeyahay jacaylka nabiga isugu nimide ilaahay hana siiyo dhamaanteen bishii mawlid ayaan ku faraxsanahay dhalashadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaan ku faraxsanahay oo iskugu soo baxnay jacayl nabi maxamed aan jecelnahay daraadiis waxaana weeye jacayl hadda nabi maxamed aan la jeclaadaana ilaahay baa subxaanahu wa ta'ala noogu sheegay quraankiisa noogu sheegay rasuulka ayaa xadiis noogu cadeeyay nin aan nabi maxamed jeclaanina iimaanba ma lahanba wax iimaan ma lahan iimaanimo u sheeganaya ma jirto markay yiraahdeen yahuudu annagu ilaahay ayaan jecelnahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku soo dejiyay aayad quraan wuxuu yiri hadii waxa ku tiraahdaa nabi maxamed hadii aad ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca ku dheh ilaahay hadii aad jeceshihiin aniga isoo raaca markaas ayaa ilaahay in jeclaanaya hada rasuulka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam tibaaciisuna waa jacaylkiisa qofkii jeclaado oo adeeca ayaa helaya maaragtay wanaaga helaya oo ilaahay agtiisa jacaylka ilaahayna ku gaaraya dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay wax daliil ku aadan ma lahan maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa u ihtifaalayo waxa la su'aalay maalin kasta oo isniin su'aal soo mi jiray baa la su'aalay markaas wuxuu yiraahday ذاك يوم ولدت ويوم أنزل علي أبو يري رسولك عليه الصلاة والسلام ومالنتي لا يدلي أيو يري وأنا مالنتي لا يوسو دجية قرآنك مركا هدي أو يرسولك ومالنتي لا يدلي وحن أسهم يا هذا دليل قف إسلام قفكم دوم إيمان لهي هل دليل كلية يا قنعية وحوى يد رسولك يراني ومالنتي لا يدلي أيان أسهم يا صوم أو تقانين أو عبادة waxa aan meeshan maanta isku keenaynana waa cibaado oo nuuciyadeeda dhan hadii la sugu yimaado salaan galgacayl nabiyow naga gudoonay dariixa rasuul